magacaani waa buurama kabel waxaa nagala socotaan waa bejkeena facebook iyo youtube fadlan haddii aad ku cusub tahay bejka facebooka soo follow garee haddii aad youtube ku cusub tahayna subscribe soo saar muuqaalkan qof kastoo sii like gareeyo siina sheer gareeyo waxaan u haynaa xushmad aad u ballaaran ilaahi ismaaciil saylicii runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo galo maanta xaruntii isugu jirtay qaybta booliska gobolka awdal iyo saldhigii koowaad ee buurama madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylic oo ku sugan magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ayaa maanta soo kormeeray dib u habeyn lagu sameeyey saldhigga dhexe magaalada boorame iyo xarunta qaybta booliska gobolka awdal madaxweyne ku-xigeenka ayaa indhaha soo saaray dayactirkani lagu sameeyey saldhigga dhexe magaalada boorame iyo xarunta qaybta booliska gobolka awdal waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana warbixin ka siiyey waxqabadadan kala duwan ay fuliyeen iyo kaalinta ay ka qaateen taliyaha qaybta booliska gobolka gaashaan la sare cabdi khayr la dugsiye meeshan markii iigu horeysay in taliye ka noqdo mahe waa markii saddexaad in taliye qaybo halkan anigu ka noqdo saddexdaa jeeran kusoo noqdana waa markii gobolka ugu fiicnaa ugu xasilooni badnaa ugu nabadgelyo badnaa waxaa kaaga markhaatiya barnaamijii gobollada ka dhacay gobolka sida looga qaabeeyey barnaamijina u suuro galay nabadgelyadiina u suuro gashay waxba ka dhicin dhagax xataa dhagax tuur ayaa xasabeeni ka dhicin ayaa nabadgelyo heerka ay joogto taasaa madaxweyne kaaga marhaatiya guud ahaan gobolka nabadgelyadiisu waa boqolkiiba boqol gobolka maanta waxaa jooga nasiib wanaag maamul aada u wanaagsano wada shaqeynaya sidii markii hore aan ku aqaanay yaro xoogo yar khilaafeeriyo qarjaca yar baa jira siisay guud ahaan saraakiisha ciidamada kala duwan maamulka gobolka maamulka degmada iyo boliisku waa markay iskugu fiicnaan ugu wanaagsanaan intaan anigu kulleyba arkay intaa kadib haddaan yara taataabto booliska booliska runtii qofna keligii waxma qaban karayo haddaanan gacantan midigto bilixdu shaqaynayn midigto keligeed waxmatan xataa dharka xidhan kari maysa ciidan boliis oo fiican iyo saraakiil aada u fiican oo mas-uuliyiina oo shaqaynaysa yaa gobolka joogta saldhigyada iyo laamaha iyo saldhigyada dibaddaba in wax la bedelo oo wax badan la qabto inaan garto oon fikirka keeno waa halkeeda laakiin keligii maan qabane saraakiisha meesha fadhiyo kuwa qaba maqanba hawsha ayaa inta badan qabtay waxaa noo suuro galay xafiiskanaad fadhido inaan dhisno waa kow xafiiskii hore ee qaybta inaan ribeerin garayno oo aan xoogeynti qaybta ka dhigna laba xafiiska rsbarsi qolada communicationka inaan sameyno saddex xafiishada qaybtiiyo laamaha gebigudu inaan rabeelgelino waa afar musqulaha oo maxaabiistu ay gasho oo ay hadday doonto ku maydhato oo xamaamkii iyo baadkii iyo biyihii iyo baambarihi ku maleyeenna waan suuragelinay marmarka badan xeradan dhigeyna waan suuragelinay isla weyganna waxaa noo qorsheen haddii ilaahay yahaa oo noo suurageliyo oon sugayaa inayna soo gaadho guud ahaanba marmarkii xerada inuu lagu dhammaysto. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana bogaadiyey waxqabadkan sidoo kalena u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylicii. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo galo maanta xaruntii isugu jirtay qaybta booliska gobolka awdal iyo saldhiggii koowaad ee buurama oo weli maanta hal meel isku ah insha allah se la gaari doono in la kala saaro qaybtuna meel gaara u baxdo halkana saldhigga ku hadho saldhiggeeda koowaad ee degmada ku hadho insha allah waxaan isku faraxsanahay in isbeddel weyn weyn ka muuqdo oo aada u qurux badan oo dee saldhigyada waxaa lagu yaqaanuun saldhigyada awlanoo markaa saldhig gasho indhahaagu wax qurux badan maarki jira laakiin waxaa maanta muuqata meel sidii maaratay adeegyada lagu bixina ama hudhe lahaata ama maaratay xarun dowladu ahaato weyn oo wasaarada ahaatee meel wasaarada u eg aada u qurux badmaya ay muuqata runtii waa ilaahay mahadii intii somaliland ay jirtabay saldhigare inuu deer yeesho rasmi ah ayaa ugu horreysay waqtigeen shan iyo sagaashan lix iyo sagaashan
يدير كسر اللي سووا الرجل أنت أنت كده بيسنا دي بوديس كده الكع وحمة كسر كل كل دي ما أنت صح موقت ده يعني سكوت تشي بدن بالعرم أرتي يعني أجيبتي بوليس كا يا دولة دي هسا أرتي ده سنة كي جوكتي سكك عشان ده الشعب كي باي وحوين كبدرين ما مش موقت ما أنت ده الكع سبر براي بورما وحي إنجليزي اللي قلت لي واحد دوري خدر طيب وهو حيرة أختار كبورة ما وحي كبيرة وانقرينا سلقة يبقى شيء أنا كان لي مكان دحفر ليه وحي كبيرة وانقرينا وحلي وحل صدق خاصة إن دولة سوما الكاشي الكاشي أو الكاشي مجدو ما كان إنك هو سيد كان سوء هي والله يا بايو دوب أركي لايهين صدق خاصة مش بدك يجيب ده أنت سوما لجرتين وضعنا اسمه adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka waxbarashada biyihi halka ilaa iyo badi iska daba dhaadheen reer buur wax lahayd waa sida iskaashi hadeen sameeyno oo keenno qurbo jooga iyo keenno wax haysta iyo keenno aqli leh aqoonyanka hadaan talo isu geyno wax badan saas u muuqda iyo la qaban kara waa absalaan bashir faarax absalaan saaha warbaahinta qaranka somaliland magaalada boorama halkani waa boorama cable waxa naga la socotaan waa page-ka le Facebook iyo YouTube fadlan hadii aad ku cusubtahay page-ka Facebook-ka soo follow garee hadii aad YouTube-ka ku cusubtahayna subscribe soo saar muqaalkan qof kasto si like gareeyo si la share gareeyo waxaan waynaa xushmad aad u ballaaran